asalaamulahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa aalaab, waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah cabdicasiis lafta gareen iyo qoorqoor oo jab siyaasadeed xooggan kala kulmay dowladda Mareykanka, digniin culusna loo soo diray kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka hor yimaadeen. Haddaba maxaa soo kordhay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sacuudiga waxa uu bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo arrintan gobolka saameyn xooggan ay ku yeelan karto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gabar wariye ah oo Ruushka ka samaysay arrin sharci adag horey looga soo saaray, iyo dunida oo si weyn u hadalhayso gabadhaas iyo waxa ay damacsaneed. Wiil Soomaali ahna walaalkii ayuu ku dilay gudaha dalka Mareykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkina, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan, haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leenahay muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Waa habeennimo ay sii baxayso. Arbaco Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso sanadka 2022. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, Mareykanka ayaa dharbaxa siyaasadeed oo xooggan ku dhuftay cabdicasiis lafta gareen iyo qoorqoor oo kasoo horjeestay go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u taageertay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku baaqay in si ugu dhaqsi ah badan loo dhaariyo xildhibaanada cusub. Guddiga FIT ayaa ugu baaqay inay soo xaroodaan xubnaha cusub ee baarlamaanka 12-naad, taasi oo si aan sharci ahayn ay uga hor yimaadeen madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Safaaradda Mareykanka ayaa soo qortay inay sugayso dhaarinta xubnaha cusub inay dhacdo 14-ka bishana soo aadan ee Abriil, tani oo ah mid lagu caddeeyey in ra'iisul wasaare Rooble iyo guddigiisa ay taageero xooggan u muujinayaan. Waxaan isha ku haynaa in Soomaaliya xubnaha cusub ee baarlamaankeeda loo doortay la dhaariyo 14-ka bisha Abriil, iyadoo cidna aysan ka hor imaan karin ayaa lagu yiri. Tani ayaa sidoo kale digniin u noqonaysa cid kasta oo isku dayi karta in ay soo saarto waxa ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka oo isku dhinac u socda. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee aadka iyo aadka u quseeya dhinaca Soomaalida, waxaa xog soo baxaysa ay muujinaysa in qaramada midoobay ay aad iyo aad u qaadatay go'aan la xiriira in la asteeyay maalinka la dagaalanka nacaybka Islaamka. Golaha guud ee qaramada midoobay ayaa maalin gaar ah u asteeyey la dagaalanka Islaam nacaybka si looga hortago Islaam nacaybka ku sii kordhaya qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Qaramada midoobay ayaana shalay ansixisay qaraarka ka dhigaya in 15-ka Maaj ay noqoto maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka Islaam nacaybka, waxaana qaraarkan isku raacay 193 xubnood ee qaybta ka ah qaramada midoobay, waxaana soo jeediyey 55 dal oo badankood muslimiina. Qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen in walaaca ay ka qabaan in Islaam nacaybka meel xun uu gaaro ay sii kordhayaan. Qaraarka ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey sar u kaca xaaladaha takoorka, dulqaad la'aanta iyo rabshadaha isbiirsaday in xilligan saameyn gaara ay ku yeelan karto muslimiinta wadamada reer galbeedka ku nool. Waxaana qaraarka uu weydiisanayaa dhammaan dalalka, hay'adaha qaramada midoobay, ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedba, bulshada rayidka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo urur diimeedyada inay abaabulaan munaasabado ujeedkoodu yahay sare u qaadidda wacyiga lagu xakameynayo Islaam nacaybka 15-ka Maaj. Isla arrinta ku saabsan Islaam nacaybka ayaa muddooyinkii dambe waxay ku soo badanaysay wadamada qaar sida Faransiiska oo tallaabo xooggan horey loogu hanjabay in laga qaadi doono haddii howlahaas uu sii wado. Wararka la xiriira Soomaalidana haddii aynu sii eegno, waxaa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday hadalhaynta ku saabsan in dowladda Mareykanka ay soo dirtay fariin farxad gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, fariintaas oo ah in ciidamadii Mareykanka ee laga saaray Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Baantikoonka Mareykanka ayaa laga yaabaa inay kordhiyaan ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay u xakameeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab ee ku sii baahaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo senataro dowladda Mareykanka ka tirsan arrintan ay taageerayaan. Usbuucyadii ugu dambeeyey
ee madaxtinimadiisa, madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu amray in inta badan ciidamadii Mareykanka ka joogay Soomaaliya ay isaga baxaan, isagoo u diray qaar ka mid ah dalalka dariska la ah oo ay ku jiraan Kenya iyo Jabuuti, waxayna sii wadeen howlgalladooda ka dhanka ah argagixisada. Laakiin duqeymihii iyo weeraradii kale ee Al-Shabaab ka dhan ahaa ayaa meesha ka baxay. General Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ah koox argagixiso oo xiriir la leh Al-Qaacida oo ku sugan Bariga Afrika ay ka mid tahay kooxaha argagixisada ee sida aadka u koraya, ugu dhaqaalaha badan, uguna halista badan, kuwaas oo khatar ku ah Mareykanka iyo joogitaankiisa ciidamada Mareykanka ee gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ku dooday in gacanta ciidamadooda ay wadamada dariska ahi aanay ku filnayn in lala dagaalamo oo kaliya, waxaana uu tilmaamay inay ka go'an tahay in kooxdan lasoo afjaro waddo kasta oo loo maraba, iyadoo sidoo kale aad iyo aad ay u kordhayaan sheekooyinka ku saabsan in Mareykanka xilligan baqdin xooggan uu ka qabo in safaaraddiisa iyo danaha kale ee Soomaaliya ugu xiranba weerar lagu ekeeyo xilligan. Wiil Soomaali ah ayaa walaalkii ku dilay gudaha dalka Mareykanka sheekadan oo aad loo hadal hayo. Magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, waxaa ka dhacay dil dadka Soomaaliyeed si weyn ay uga argagixeen kadib markii wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya halkaas uu ku dilay wiil kale oo la dhashay. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa tabisay in wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Sakariya Hirad oo 20 jir ah mindi uu ku dilay walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabayay Maxamed Jirad oo isna 22 sano jir ahaa. Ciidamada booliiska magaalada Columbus ayaa xabsiga dhigay wiilka Soomaaliyeed ee dilka geystay, lamana oga ilaa iyo haatan sababta keentay in walaalkii la dhashay uu nafta dhaafiyo. Dalka Mareykanka, magaalooyin ku yaalla waxaa ka dhaca mararka qaar dilal ay isku geystaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood la tilmaamo inay yihiin kuwa isticmaala daroogooyinka. Waalidiinta qaar ayaa sheegaya in ubadkooda faraha aysan ugu jirin, isla markaana ay yihiin kuwa meesha ay doonaan ka mara dalka, isla markaana haddii ay la hadlaan iyagoba la xirayo. Gabar wariye ah oo dalka Ruushka u dhalatay ayaa samaysay arrin dowladdaas ay sharci adag ka soo saartay, waxaana cambaareyn xooggan ay kala kulantay dad badan oo Ruushiyaan ah. Tafaftire ka tirsan TV-ga Channel 1 ee Ruushka oo qayb ka ahaa dowladda janaalada ay leedahay ayaa lagu qaaday baaritaanka sharci cusub oo mamnuucaya in wax laga sheego faafinta wararka been abuurka ah ee ku saabsan militariga dalkaasi, sida ila booliis ay u sheegeen warbaahinta. Sharcigan ayaa la ansixiyey wax yar kadib markii Ruushka uu weeraray Ukrain 24-kii Febraayo ee aynu ka soo gudubnay. Tafaftira Marina ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga la dhigay kadib markii ay mudaaharaad ka dhigtay bartamaha barnaamijka tooska ah ee kanaalka fiidnimadii Isniintii ka baxayay. Waxay gudaha u gashay istuudiyaha iyadoo istaagtay meel ka dambaysa war aqriyihii TV-ga iyadoo sidata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo Ingiriisi iyo Ruushba isugu jira, dagaal maya, joojiya dagaalka, ha aaminina dacaayadda, halkan been bay ku sheegayaan Ruushka uu ka soo horjeedaa dagaalka, ayay warqadii ku soo xardhay, waxaana ay noqotay mid dowladda ay aad uga carootay tallaabadan, isla markaana ay dowladda tilmaantay in gabadhan ay xadgudub weyn samaysay gacan bir ahna lagu qaban doono. Sacuudiga wuxuu bilaabayaa isaguna dhaqdhaqaaq ka dhan ah Mareykanka iyo xulafadiisa arrintan oo gobolka idil saameyn ku yeelan karta. Dowladda Sacuudiga iyo Shiinaha ayaa wada hadal ka leh in dalka Sacuudiga uu saliidiisa dalka ka iibiyo dalka Shiinaha, isla markaana beddelka dollar uu ku iibsan lahaa uu ku iibsado lacagta dalka Shiinaha ee Yuan. Sida uu Sacuudi doonayana waxa ay tahay in dhaqaalihiisa uu kor u kaco, isla markaana haddii tallaabadan uu qaado Mareykanka ayay caqabad ku noqonaysaa. Labadan dal ayaa tan iyo ugu yaraan 2016-kii ka wada xaajoonayay heshiisyada saliidda ee Yuanka lagu iibsanayo, balse waxaa horumar ay ka sameeyeen dhowaanahan isku imaatinkaas iyadoo saliidda dunida qaali ay noqotay sabab la xiriirta dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya awgiis. Saliidda ugu badan hadda Mareykanka ayaa ka iibsada dowladda Sacuudiga, laakiin haddii Sacuudiga ay heshiis la galaan Mareykanka waxay ka dhi waa haddii Sacuudiga heshiis ay la galaan Shiinaha
waxay ka dhigan tahay in Mareykanka uu jab siyaasadeed kala kulmay gudaha dalka Sacuudiga, isla markaana uu qaadi karo tallaabo kasta oo uga aargudanayo. Dowladda Mareykanka ayaa u aragta inay curyaamin karto dhaqaalaheeda haddii tallaabadan ay hirgasho. Mareykanka iyo Sacuudiga waa laba dowladood oo saaxiiba aadna isugu dhowaa dhowaanahan, balse waxa la isweydiinayo waxay tahay Sacuudiga ma dana dhaqaale ayuu ugu weecanayaa dhinaca xukuumadda Beijing. Gudahan waa naga intaa tabinteena. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.